waxaan ahay maayir magaaladii isugu batay, hantidiisu baaba'day, dhaqaalihii dadkiisu baaba'ay. suuqan waa heen aynu hadda taaganahay waxa ku ganacsanaya 3,089 qof intaanu guban ka hor, kuwaas oo ganacsiyo kala duwan ku haystay halkan. dowladdu waxay sheegtay inay halkan ku gubteen dhaqaale gaadhaya 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollarka Mareykanka. haddaba hal sano kadib, suuqa Waaheen dhismihiisu halkee ayuu marayaa? maxaa uu kaga duwan yahay suuqii hore ee halkan ka jiray ee gubtay? ma loo sameeyey waxyaaba haddii dab uu yimaado ee bay naguma keenee lagaga badbaadi karo? sidaad u arkaysaan, suuqii Waaheen wuxuu inoo marayaa meel aad u fiican inoo maraya. suuqii naga gubtay wuxuu ka koobnaa 24 sakadood, 24 sakadood intii dowladdu ay ka koobnaa. alxamdulillah, intiiba maanta naqshaddii aanu ku soo samaynay ee caalamiga ahayd oonu ku joogtayno, oon injineero kale iyo injineerada iyadii ka mas-uulka ahaaba ay dusha ka ilaaliyaan ayaa inoo socda. suuqaas wuxuu noqonayaa suuqa magaalada Hargeysa ugu qurux badan insha allah. naqshaddan u soo samaynay waxay leedahay waa naqshad caalami aad u qurux badan. wadooyin balbalaadhan bay yeelanaysaa, biyo mareenno fiican bay yeelanaysaa. hadduu ilaahay naguma keenay dab kale inagu yimaado, waddo dambe oo inaga xidhmaysa ma jirto. guryaha iyo dhismayaasha gebigoodna waxay u qalabaysan yihiin inay fire alarm system yeeshaan oo hadduu dab ka kaco markaaba la ogaan karo oo ku xidhmi karta dabdamis ku xidhmi karta. alxamdulilah, 24 sakadoodba maanta way wada kaceen, kanan hoos joognaa imika wuxuu dabaqii u sarreeya saddexaad uu marayaa. intii kale ma arkaysaano meel fiican bay marayaan. suuqani suuqii naga gubtay hore wuxuu ahaa suuq isku dhex mulaaqan, qorshe aan lagu dhisin, nin walba halkuu doono uu ka degay. suuqani waa suuq ka nidaamsan suuqa hore. suuqani waxaa la ilaalin doonaa wadooyinka dhex mara, waxaa laga ilaaliyey wax kasta oo dabhuriya ah. dhismayaashuna waxay u diyaarsan yihiin meelihii badbaadada nafaha haddiiba ay halis timaado. dadku waad ogeyd habeenka markii dhibtu dhacaysay, meelo badan oo dadku ka baxaan ama ka gurmadaan baa aad u adkayd. dhismayaasha imika hadda ka dhismaya suuqan waa dhismayaal loo diyaariyay haddii halistii aynu u soo joognay oo kale hadday soo noqoto inaan khasaarihii oo kale ayna soo gaadhin. dhismo waliba ama blog waliba gaarkiisa ayuu u go'an yahay, wuxuu ka samaysan yahay sabad. waxaa aada looga taxadiray in jiingad ama silig ama boco ama waxyaalaha dabka huriya ee habeenkaa dabka aad ku holciyey inay mar dambe suuqan kusoo noqdaan. sidoo kale waxaa laga dadaalay in ilaha ama wadooyinka suuqan dhex maraa dhammaantood ay noqdaan qaar cabirkooda la sugay, si haddii markaa iyaroo dabiba ay u dhacdo allaba inaguma keene, markaa baabuurta dabdamiska ay si dhib yar oo fudud ay u gurman karaan. lacagtayna soo gashay ee guddida heer qaran soo gaadhay waxa ay uga timi ama naga soo gaadhay: 1. xukuumadda Somaliland; 2. dowladda aynu saaxiib nahay oo shisheeye; 3. ganacsatada iyo culimada oo iyagu sameeyey fundraising oo lacag soo ururiyey oo ay bixiyeen dadweynaha reer Somaliland ay bixiyeen, iyo dadka kale ee waxa weeyaan walaalaheena ee ganacsatada ah ee dabadii gudaba inaga caawiyey; 4. hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna qadar lacaga ku darsaday; hay-adaha maxalliga ah oo iyaguna wax ku darsaday; iyo qaadhaano kooban oo iyaguna ina soo gaadhgaadhay oo si gaargaara inoo soo gaadhay. kharashaadka baxay waxaa ugu muuqaal badnaa lacagta aynu ku dhisnay suuqa qaybtii dadweynaha iminka oo qof walba aynu
وجوري لها وجوري سكوتي بقول كمشان يعفرتن أنا سينو إلى شن مليون العجي أي كشيء اسمها سوقية دكم الجار كأ أو يدنا العج أفر بقول يصدح على تنكون يبقول يتدبير طبعا أي كشيء العجتي فرقبس جاهيد اللي جو حوليه تتكي جناح ستدعها كتب على بي سوقة أو يدنا جارسة إلى 8 مليون iyo wax la jira waxa kale oo iyaduna jira qandaraasiyadii aynu bixinay oo 346,000 497 ahaa in totalka qarashka imkana ka baxay wuxuu noqonayaa ila 17 million oo ay ka dhiman yihiin wax yar ay ka dhiman yihiin waxaan raargay isagu balan qaadaya inuu suuqa hargeysa waahe noqon doono suuq casri ah وأدون كل شيء قاضي أو وحويان ودوين في عنلة وح كلهم قالوا ده رجس دبات النجاة إذا باركين كباور تلك الدكتور سوق نوحي يلانا يا بارك نبضنا نلك هوستي سا يلك كوكي سبا يلانا يا سوق وح نرشو ده أي كتير سنة كم ننقف وقاركو إن أي كجن عسنا ين قارنا أي كوسي تير سنة ين أو يوسي شقين ين هذا بواسطة نلاش ضد كعسي مايرك عاصمتها هرجيسة عبد الكريم أحمد بوجي أيان وسواش عسوي ديني. أتدد ونعكسن أركو حد كوسا غيسن شريد القلب ونعكسن أو أنت واحد كستبه وين هذا ندب تحتك هل كي كسب بالعبين لبدر سنة مدر سن أما واحد كيربا دب سوق ولا فريستي وين سديبين ما أنت أنا مهارات في عن أو ونعكسن هايستا تدك هل كن كحول وين وضد كادر كيسو يا ضد أكت إما كتكتو تياتر كوين ee magaalada Hargeysa dadka ku ganacsanay weeye hadaa suuqan magci hore ugu yeeri maaye aan la oran jiray aan ma lama jicli magacaan marba ma weeyo madina aan u bixnaa ama halkii fakiga markii hore la oran jiray iyadana waa dugto tacab badan maanu gelinay wadooyin fiican maanu ka saarnay wixii hor yaalay oo dhan meherada waa kor qaadnay suuq waa halka isaguna ka abuurmay dadkaas waa dadkii uu halkan dhibaatoodu maartay ay ka soo gaadhay hadaa tagto linka biliiska dadka yaryar ee ganacsada yaryar ee ku shaqeysanaya waa kuwii halkan ku gubtay dadkaasi dhamaantood waxay waa dadkii inta iyagoo halkan hodana oo ladan oo shaqeysanaya xoolahoodii habeen quraato waayay dadkaasi ismay diibin way dadaaleen dowladooda iyo ummadoodu waxa ay u haleen ay u soo ururiyeen ayaa wixii looga heli kariyay laga siiyay qof kastaabana dib u ganacsigiisa u bilaabay suuqa dad badani waxay naawilayaan oo ama ayna weydiiyaan goorma suuqa dhamaanaya runtii suuqu dhismihiisu wax yar maaha way waa magaalo kaamil oo gubatay marka anagu waxaanu rajadayadu ay tahay inaanu 2 sano gudahood uu suuqu qaybtii dadweynaha iyo qaybtii dowladduba ay ku dhammaystirmaan